مشرح مدحوين إنما حسب جم محافظ كي كل مية موسى بيحي عبدي أيام أنت حرقة كشري اسمه يال عصوب ولا جهر قلي عصب تالك جودة دق مدا عيرجابو وحنا مناسبة دي حرقة شري دا عصب تالك أسي جوب شو جيال كها وسيرة دا وسيرة دا عافمات كحنا نضع حولها إيه مسؤولين كلا وجورينا وحال كاسي كهذلي أجلس مع عصب تالك عيرجابو إيه مسؤولين كلا منا فرحت بينوت هاي إن بقول كي بس شن إيه سجاشن أنتوا هراء أيدا ماتي وحاي منك قبيعة in wasiirku si technical ah u codsaday oo ka kooban afar waad oo uu yiri waxa weeyaan hal laga dhigo dib ha loogu noqdo laadan waxa wasaaradda caafimaadku oo wasiirku hormood yahay ay ku balan qaaday in aanay xarumaha waaweyn ka shaqeyn meelaha hard to reach ama adag soo gaaro ama meelaha la tago oo laga shaqeeyo taasina waxay keentay in mobile teams la sameeyo ay dawadiisida أنا فقديسي. إن لسمها أو كليا عرب قالوا قلتي لكن مشروع حكا كوبين هاي لسمة دوين كي غالب كي مانجمن كي جواري ذا إلى الله بقاري من أمبلاسي من نالان كروزري هاي مركا مشروع أنت أو كبذي مشروع على عكسي سوى نيرلي إلى 3 مليون sidoo kale waxa halkaas ka hadlay Umar Jaamac Xamuud oo ku hadlay afka shirkadda dhismaha fulisay ee Najax Construction waxa sharaf noo ah maanta inaan halkan ku wareejino building key aan muddo wadnay ee Ceergaabo Hospital oo ka kooban 20 dhisme 20 ka dhisme oo ka kooban 4 dhisme cusub 6 dhisme oo dibinay oo dib habeen ku dib u dhisnay iyo 10 dhisme oo dib habeen ku sameeynay taasi waxay noo suuro galiyay tiinka halka jooga ee koofiyadaha leh iyagana oo mahadna qaya oo hawlgalada shirkadda waxaan ku soo dhaweynayaa waftiga sharafta leh inay maanta xariga nooga jiraan waxa kale oo ku guuleysanay oo abaalmarin loo siiyay markaan ku dhameeyay muddadii loogu talagalay muddo ka yar inaannu dhisma labaad ka fulino isbitaalka isagana waxaan ku kalsoonahay shaqaalaha iyo hawlgalada shirkaddu inay sidii ay ku hor u dhameeyeen ku nabay doonaan gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xaglad Toosiye iyo musharax madaxweynenimo xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ma maqashan Xaglad Toosiye cusbitaalka dhisay Cabdullaahi Taasana waa been xisbiga kulmiye xukuumadda xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhisay ballanteenu waxa weeye abaal guda horumarku ha sii socdo dhaqtarkan waxaa qiimaha badan baa laga qabtay waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo intii uu xilka hayay aad wax uga qabtay wasaaradda hay'adda shifaad oo iyaduna waxqabad weyn ka qabatay mar labaad waxaan soo dhaweynaa dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dhulalka fogfog inooga yimid si ay dadkeena inoogu daweeyaan oo wax noogu tara aad iyo aad bay iguna mahadsan yihiin dadweynaha salaagna waxaan ka codsanayaa ama Ceergaabo in dadka inoo yimaadeen martida ay waxayna taraaya ay soo dhaweeyaan amnigooda iyo noloshooda ay aad iyo aad soo dhaweeyaan waxaan hambalyeynayaa baahda caafimaadka oo dhan shirkaddii dhistay qaranka sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilse Star TV magaalada Ceergaabo.